السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابنا من الوالبين الدنيا كان جوكتان كنا سوى وادا كريبتا صومالي تي في السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابته من البيض الدنيا ده كجوكتان فيد نما ونكسن مال نما ونكسن حين ولبا هي وقت والبيضين تاي الدنيا ده من البيض كجوكتان وبرامج كان يرمى كريبتا ده نقول فرق جرني أفر لما تكي سعب مرة يعني وحود يكون كلنا ينقو سلاف صنع أركت ده تكنولوجيا ده بلوك شين كي كريبتا كارسي حوران تي ده يجون جدا كلا دوين وحنا مانتا أنو جعلنا هنا نقول فرق إنه قبه إنه هراء نقول سوق هذا إنه حال كسيدو يهيب حنا هل كنسي قد دقنا هل استيس كامريس كي يقولون يكا جي فو جاقد الله يبقان يقلم فروت تاها متوقع دا انترنت كا إعداد كان لحدا شلمات كان نور ديتا وحنا اسكو نفسنا عرقتيا دا كلا إيه سيدي وغاري لها دان يرد الصومالية العلمي غاني ميالو والبوي دوني دا كان جوغان مركو فرمانو وقال يا مركو حرمانو كبحيا والو كلا تيجي قفك 5 مينت كجو سيدو كلا 5 مينت كمكو فرمو قال يا مركو حرمانو كبحيا مركا qofka trader ka ayaa go'aanka gaaray go'aanka lagu ma gaari karo anaga waxaan ka caawin karnaa oo kaliya iyo qof kasto oo wax ku baraya oo ka caawin kara inuu guide ku siiyo oo ku yiraado war trade ka meeshana laga qaata meeshana waa laga baxa laakiin galida ee ka bixida go'aankeeda adaa iskale qofku wuu qasbi kara ama go'aankiisa ku gaari kara ku dhigi kara waxaan sameeyay ma jirto aan aragna marka suuqa marka aan fiirino oo aan idaa cyclic movement suuqa uu dhaqaaqaa it cycles complete cycle bo samaya suuqan suuq ma dam oo samaya two phase cycle hadii aniga hadii intaan aan ka qariyo tusaale ahaan oo suuq halkan ka dhaqaaqay ee halka gaaray ee aan wali la soo celinin oo move kan correction ka oo san bilaabanin ma dhigi kara suuqa waa uptrend jawaabtu waa maya because wala information by ga maqan information ga maqan wuxuu yahay inuu suuqan correction sameeyo kadib suuqan u dhaqaaq samay soo dhaqaaqan ayaa wuxuu tusayaa suuqan inuu suuq kor u socdo wiye even hadaan haysto move kan oo impulse ah iyo correction ka hadaan fiirino elliptic wave 5 move kiski hadaan fiiriyo suuqa meesha ka dhaqaaqay oo a support line ama demand zone ka dhaqaaqay ama support line ka dhaqaaqay tagay resist line la soo celiyo lagu soo celiyo support line so hadii aan arko on haysto move 1 move 2 weli ma hayo confirmation ki aan dhihi kara suuqan korba u dhaqaaqay oo uptrend buu noqday waayo weli information kan information baa iga maqan marka kandallada arkaysaan iyo waxaan arkaysaa waa information la isu geeyay waay if one is missing is invalid so I need to have the complete picture marka inaan helo waay saan u dhaho suuqan uptrend buu aaday korba u socdaa so move baa dhacay halka markuu ii tagay waaw suuqan waa impulse waa arkaa correction ba dhacay that is another sign correction kan usii socon kara oo ujibin kara trend line ku ujibin kara laakiin hadii laga celiyay waa kor u dhaqaaqay then again waxaan haystaa second phase ama second move baan haystaa second impulse move so now resist bu ii tagay waxaan haystaa another information correction bu ii sameeyay another information ba ii soo kordhay then again hadii halkan u rejection ka dhaco oo laga bounce gareeyo oo meeshan rejection ka dhaco trend line-kan oo suuq haddana uu ul kale uu sameeyo ama impulse kale uu ii sameeyo then waxaa ii soo baxaya suuq momentum haysta oo uptrend that is confirmation of uptrend momentum inaan arkayo oo strong oo respect gareeyay trend line-kaygii one touch two touch third touch saana touch taabashadii koowaad taabashadii labaad iyo taabashadii saddexaad saddexda baa duu respect garay oo ul kale ii bilaabato ama dhaqaa kale ii bilaabdo oo kor ah waxaan haystaa oon dhihi karaa markaa waxaan haystaa complete cycle of uptrend baan haystaa oon ku kalsoonaan karo oon dhihi karo tradekan waa trade kor u socda oon ku kalsoonaan kara markaas kalsooni buuxdaan ku qabaa laakiin markaan halkan joogay kalsooni kumaanan qabin sababtoo ah waa dhaqaaqii meeshu ka bilaawday wey halkan impulse buu sameeyey movekan waxaa loo yaqaanaa impulse kanna waxaa loo yaqaanaa correction maadaama movekan uu dhaqaaqay uu soo noqday uu iscorrect gareeyey then second move uu siiyey indication of uptrend oon arki karo another impulse inuu bilaawday resisting uu tagay marka muxuu sameeyey marka haddii halkan high ahead higher high by assessment high high low higher high high low then again haduu sii sameeyo higher high sii sameeyo waxaa lagu yaqaanaa suuqa markuu haysto very strong uptrend momentum
in umar walba sameynayo higher high so adu suuq higher high si sameynay marba meesha meesha ka si sareysa jaranjarada ka si koreysa ee ka si dulmarto suuqaas wuxuu haysta very healthy momentum oo uptrend waana ku kalsoonaan kara trade kana waan hayn kara laakiin maxaa lagu gartaa marka trade ka markaas ay inuu ku dhamaanayo ama ay momentum ka uptrend ka oo soo dhimanayo waxaa lagu garan kara move ki bilaawday kandalada ay ku bilaabay ee kandalada uu ku xirmi doono marku meelaha sare tago isku awood ma aha marka lagu leeyahay health and momentum is dying macnaheedu maxay tahay hadii kandalada socda ay soo yar yaraadaan waxay ku tusaysaa buyer pressure ki suuqa ku jiray ama buyers ki suuqa ku jiray volume koodi inuu aad u soo yaraanayo kadibna suuqaas ay ku tusayso inuu imaaday meel zone adag ah ama resist ah kadibna suuqa inuu kala wareejiyo oo sellers ka ay soo galaan ay take over sameeyaan ay u badan tahay waxyaabaha qofka loo baahan yahay dhaha ku hayo kandal walbo farriin ayuu idin wadaa farriintana waa inaad akhrin karto okay next aan u gudubno halka maxay noogu qoran waxaa lagu yiri cyclic movement waxaa u baahan tahay you need to have two complete cycle to identify the trend waa waxaadna ka soo hadlayo so in an trending market and also kan waa suuq trending ah oo kor u socda oo dhaqaaqaysa an la dhigi karo waa lagu kalsoonaan karaa dad idin sheegay waa inaan haysto two phase move two phase cycle waa inaan haysto oo complete ayaan dhigi karaa suuqan waa suuq uptrend so one complete cycle consists of move with a trend and a move against the trend waa waxa aan ka soo hadlaynay waa aha impulse that is a move with a trend then again correction move against the trend so that was the move or impulse correction can wuxuu aaday against the trend because if we look it it created triangle so if I see this triangle and this is the measurement is a main yaano abirayaan support ki resist ki inta isu jiraan waan inta lagu qofka lagu cabirto so this move and that move will be equal that's why all marba yartayna wax abirayo marka measurement ga aan sameynayo oo aan ku soo qaadanayo mar walbo move ka hor u dhacay inaan taa soo qaataan dhahayo ee halkaas aan rajaynayaa inuu tago oo mar walbo oo ah move ka hor u dhacay mid la mid ah inuu suuqa sameeyo suuqa mar walbo wuxuu sameeyaa same move oo hor u sameeyay wuuna soo noqnoqdaa that's why loo dhahay suuqa waa cyclic movement waa waves is daba socda so arintaa waan fahmay soo ma hadaan garanay in aan u baahanahay inaan haysto two complete cycle to in and oo suuqan waa suuq uptrend ah aan u baahanahay one complete cycle or consist of move of the trend ah or dhaqaaq la socda oo u dhaqaaqay dhinaca kor ah iyo dhaqaaq soo noqday oo sameeyay pullback ama pullback loo yaqaan ama retracement loo yaqaan ama correction loo yaqaan qof walba magac u rabo ha u bixiyo laakiin inuu dhaqaaq soo noqday ah oo suuqa lagu saxayo waayo suuqa mar walba wuxuu ku dhaqaaqaa cyclic movement waa waves suuqa straight line kuma dhaqaaqayo zigzag amal buu suuqa soconaya so halkaas waxaan ku garanay markii aan haysto then we will name this phase 1 and the phase 2 dadka magacyo kala baxaan phase 1 phase 2 cycle 1 cycle 2 move 1 move 2 wixii raba loola baxo laakiin institution-ka aniga wax ka soo bartay waxay yiraahdeen phase 1 and the phase 2 ayay ku magacaabeen aan ka soconno marka cyclic movement oo uptrend marka phase 1 with a trend phase 2 again is a trend now you have the complete cycle move correction then again move with a correction so you have two complete cycle then I can say the momentum is healthy and it's uptrend as you see the measurement of the this move and the measurement of this move are equal always na marka suuqa la cabirnaayo oo la cabirayo waxa la dhahay an elliot wave theory ama elliot wave moves move kore iyo move ka labaad ee correction ka move ka saddexaad oo ka ugu dheer ah iyo move ka shanaad oo isagana ku soo xiga marka suuqa mar walba wuxuu ku dhaqaaqayaa saan u halko complete cycle of uptrend inaan dhigi karo suuqan waa uptrend because intan kaliya hadaan haysto oo intan iga maqan tahay ma dhigi karo suuqan waa suuq uptrend so waa inaan intan dhan wada haysta oo aan dhigi karo suuqan waa suuq uptrend momentum haysta oo strong ah then aan ku kalsoonaan karo Now, halkan waxaan noogu sheegayaa 1 to 5 are advanced price action pattern. We had done Elliott wave move.
and galalka ogaan doona galalna ka baran doono. So we look at later on. So show where you would like to buy or sell. Intan marka waxaan ka dhaxili kara waxaan i tusi karta xageen ka gataa xageen san ka gadanayni suuqan xageen suuqan ka gadanaya xageen san ka baka baxaya ama sa xageen suuqan ka gadaya marka chart kan la sameeyay ama sa loo sharaxayo waxa laga hadlay waa forex. So forex ka buy and sell ba loo gala. So hala yaabin hada aratan sell isagoo laga hadlayo en ma crypto laakiin crypto da naftirkeed hada aad u some exchanges waxay ku siinayaan optiona inaad sell garayn karto bitcoin ama ethereum ama en xrb ama litecoin kuwa weyn oo dhan waad ka heleysaa buy and sell noo ugli kartaa laakiin exchange gada anaga aan la tacaamulnay aan joogno ee loo yaqaan binance malaha waxay kaloo leeyihiin oo kaliya spot wax la yiraado en ya qaban spot kaas oo nasiinaya option ka ah kulli only inaan buy garayn karno oo kaliya en waa intii umbe soo celiyeen oo aheyn cyclic movement iyo hadda two cycle move oo optionada ay kugu qoreen enter and enter buy enter exit nothing enter sell enter exit hadii marka suuqan aniga hadda aan ahmed ahaan aan halkan ka qaadanayo waan soo okay momentum kan wuxuu ii bilaabay strong move halkan aan entry-ga buy-ga ka dhigayo so halkan kama gadan karo dadka badanaa qaladka ay galaan mar walba ay ka cabaadeen waxa kamida dhaq suuq dhaqaaq sameeyay ayaa meesha ugu sareysay oo correction ka gelaa ayuu ka galaya usku tuuray hadhawna wuxuu leeyahay minus baan ku jira waan ku qasaaray ama stop loss kisu inta dhiga dhici karto oo la tuuray oo uu ku qasaaro so mar walba suuqa ina kor ka qaadato saxma aha suuq waa ina ka soo qaadata meel hoose oo maanta in sharaxay suuqa wuxuu sameeyaa saddex phase aan ii sheegay accumulation phase advancing phase iyo distribution phase iyo declining phase afarta phase oo suuq uu sameesto qofku waa inuu xafidi karo oo garan karo so hadii suuqa accumulation phase uu joogay oo halkana oo halkan money spot ku aratay lagu aruuriyay then move ki uu dhacay so move kan hadduu aniga dhaafo waa inaan sugaa degdeg looma baahno soomaali waxaan baabiinay waa degdeg suuqan move kan wuu ku dhaafay iska sug suuqan correction buu sameeyay wuu ku qasbay inuu correction sameeyo mahma kan wixii kor aada waa inuu hoos imaado so qaacidada dhahayso buy low sell high ayaa mar walba ku dabaqaysa trade kasto aad galayso tan crypto somali tv spotify iyo apple podcast qaybta maqalka asxaabta naga la socota raid wanaagsan noo siiya oo shanta dhibic noogu qabta si dad fara badan qaybaha podcastyada kala duwan xitaa asxaabta dhinaca google podcast iyo naftigoodu naga dhegeysanaya ay meelo fara badan u gaari karayso qaybta maqalka qaybaha kale haddii aad nagu cusubta waxaan ku dhihi lahay soo boqo shabakadeena crypto.com imaam muuqaalkan hostkiisa aad lifeka u fiirsanayso linkiga telegramka ee yaalla aydun cidina bani kaa qaadan ayaadna teknolojiyadan sidii annagoo dhallinyaraa horo aan uga faa'iidaysan karno uga faa'iidaysanayna iskana ilaalinayna hawdkeeda iyo halisteeda meelo fara badan oo dawaq ah ayaana leedahay cripto criptona waa hawd mana wanaagsana hawdka in lagu fogado waana saaxiibkiin sidko mar kale hawad idinka dhahaya hawdka yaan lagu fogan sidaasi nabadgelyo dhowr kurateen iyo amanaan lah.